بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعنا ونكسن ميل بو أدوكتان كسود وادا وركي وقدم بيجي نقصو غاري قبلة دالك الصوماليا واد معلم والبحليقة نوكلات كلا سعوتان باهن تيفي قدبالات كو داود دونتان هدي الله يدمو حاكم دا شرامان كاللوغه هدلي اوكد عيم غلادة مقدشو مداوينها بومت لانا وركي وقوع سلاكو قاري دولة دفدر لك الصوماليا معيكا وضع لان شيخ شريف شاق احمد يوم مدح دا مامول كهير شابيلي شيران لوغين قبسو مديسو ويسكو عركي دونان مدح دا مامول قبل ديدا يوم مدح دا قرانك اول اعلامي شيخ شريف شاق احمد وشاقا ان دولة دا وهو قامين يفرماجو ايكو فاشل انتي سوكتانك امانك الدالكا قد بدان يكو وكالو فافاسن اياد كو داو دونتان هدي على ادمو ورك باين تيفي ku bilaawnay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Shareef Sheikh Ahmed ayaa sheegay in dawladda uu hoggaaminayo farmaajo ay ku fashilantay sugitaanka amniga dalka madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shareef Sheikh Ahmed oo ka hadlayay munaasabada daafurka xisbiga uu hoggaaminayo ee himla qaran ayaa sheegay in uu san ka amusikrin xaaladaha qaar ee ka jira dalka isagoo ka dhawaajiyay in amniga Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya uu hoos u sii dhacayo شيخ شريف شيخ أحمد oo qodob dheer ka jeediyay munaasabada isagoo soo hadal qaaday xaaladihii dalka uu soo maray dawladda militaryga dagaaladii sukeeye dawladdii ku milgaarka ee dalka uu soo dhisay iyo sidoo kale dawladdii rasmiga ahayd ee ka dhalatay dalka Soomaaliya sanadii 2012kii Sheikh Shareef ayaa sheegay in dawladda uu la garab taagan yahay wax walba wixii uu la qaban karo isla markaana ay shacabka Soomaaliyeed xilligan ay u bisil yihiin dawladnimo waxa uu sheegay inuu ballan qaaday doorashada kadib in aanu dawladdu wax ka sheegin isla markaana aanu dhaleeceyn asaate waxa uu xusay in xaaladda dalka uu ku sugan yahay aan laga aamusi karin sidoo kale waxa uu sheegay in qaranka uu baahan yahay in la dabaqabto sida xaaladdu ay tahayna loo baahan yahay ilaalinta qaranimada Soomaaliya waxa uu ka digay in hay'adaha dawladdu ay hal meel isku soo ururiyaan gaar ahaan hay'adaha fulinta sharci dejinta iyo waliba garsoorka waxa uu soo jeediyay in hay'ad waliba la siiyo awood si ay u qabato shaqadii loo igmaday sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhameystiro dastuurka lana qabto dib u heshiisiin dhab ah oo dadku ay is caafiyaan isla markaana dawladdu ay caddeyso nidaamka doorashada Sheikh Shareef Sheikh Ahmed ayaa soo hadal qaaday arrinta ku saabsan wadahadal la sheegay in dhala galayo Al-Shabaab waxa uu xusay in Shabaab oo dakada Muqdisho cashuur ka qaato aysan masuulagal ahayn waxana uu ku baaqay in lala diro oo la sameeyo hay'ad ay ka cabsanayaan qur'aanka doorkooda ha qaataano dawladda iyo siyaasiyiinta iyo maxaankeeda maamulka gobolada gacanta ka geystaano si gaar ah waxaan rabaa inaan cod ugu jeediyo dadka jooga dibadda ama mararka qaar la yiraahdo diyaas baraha inaan ma taqaana ka qayb qaataan hawshan inaan u gudbno gurmano dadka walaalaheena wixii aanan ku filnayn malanaan ka fikirno sidii loo heli lahay aad iyo aad madaxweynaha Puntland ayaa weerarkii uu cuslaa waxa uu ku qaaday dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo xalay warbaahinta kula hadlayay madaxtooyada Garoowe ayaa weerarkii uu cuslaa ee dhinaca afka ee waxa uu ku qaaday dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Saciidna ayaa inta badan shirka jiraayay ee uu ku qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo uga hadlay khilaafka uu wali ka dhaxalaysan dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale eedeen uu soo jeediyay dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay madaxweynaha Dani in ay walwal weyn ay ka qabaan sida dalka loo maamulo iyo halka uu ku socdo waxana uu xusay in ay iman karaan caqabadaha dhow ay adkaan karto in la xaliyo waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ay ku guul dareysatay amniga magaalada Muqdisho sidoo kalena ay lowday oo ay hilmaantay dhibaatooyinkii kale ee ka jiray dalka oo aan dareensanahay buu yiri baahida ka jirta maamul goboleedyada dalka
waxaa uu sheegay in madaxda dawladda federaalka inay ku takrifleen habkii awood qaybsiga dawladnimo ama beeleed isagoo tusaale u soo qaatay gudoomiyihii bangiga dhexe ee federaalka oo uu sheegay in ay aqoonyahannadii reer Puntland ay u tartamayay booskaasi laga reebay. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay inuu garibsaago gacanna siiyo maamulka galmudug oo uu sheegay in khilaaf iyo dhibaato siyaasadeed ay ka haysato islamarkaana caabasho ay ka muujinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigayo madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdillaahi Dani. Siyaasadda aysan ka shaqeyn oo siyaasadda wax laysaga garan way adkaanaysaa in loo gudbo dhinaca sharciga iyo dastuurka wax ka qabis. Waxyaabaha loo yiraahdo dastuurku waa qabyo, waa waxyaabaha weli isfaham la-aanta siyaasadeed ka jira. Markii siyaasiyiin loo heshiiyo waxaa sahlanaanaysa in dastuurka la dhamaystiro dhinaca sharciga, markaasa waxaa loo gudbi karaa in la camal geliyo ama la dhaqan geliyo wixii dadka ku heshiiyo oo implementationka loo yaqaan. Waa rajaynayaa shirkaasi inuu noqdo shir miro dhal ah. Waa shir Soomaalidu dhan ay sugayso, waa shir caalamku u sugayo. Annaguna haddaan nahay reer Puntland waxaan diyaar u nahay inaan kaalinta ugu fiican oo ugu wanaagsan oo hormuudka aan ka qaadano. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo Soomaaliya danteeda ku jirto. Waxaan diyaar u nahay inaan Soomaali darteed u tanaasulno, waa haddii laysla ogol yahay oo la ogaado. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan doodeenna si sharciyeysan oo furan aan usoo gudbino. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa walaalaha dowladaha kale ee xubnaha ka ah ka imaanaya iyagana inay sidaas u kala noqdaan. Waxaan kaloo si gaar xil isaga saaraynaa oodii siday isugu jirtay suxdaa baa la yiri maamulka galmudug oo runtii marxalad adag ku jira oo kala qaybsanaan siyaasadeed, kala qaybsanaan aragtida kala duwanaan sharci iyo dhibaato fara badan oo dalka ka jirta ay ka haysato dowladda federaalkana runtii ay cabasho badan ka qabaan. Haddaan reer Puntland nahay iyo maamulka waxaan caddaynaynaa inaan diyaar u nahay maamulka galmudug inaan garab istaagno wax allaalayo wixii awoodeenna iyo tabarteenna ah oo aan ka qaadan karno ay raalli ku wada yihiin. Annagoo ilaalinayna jiritaanka iyo midnimada dowladda xubinta ka ah maamulka galmudug, waan u rajaynayno khilaafaad kasta oo jira inay ku xaliyaan wada hadal iyo isku tanaasul iyo inay hore uga socdaan. wararkii Puntland ayaan ku guda jirnaa iyo shir aan la ogeyn qabsoomadiisa oo ay isku arki doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka oo la iclaamiyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdillaahi Dani oo shirkiisii jiraayada xalay uu ku qabtay magaalada Garoowe ku guda jira ayaa ku dhawaaqay in labada bisha soo socota ee May magaalada Garoowe ay shir ku yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Saciidan ayaa sheegay in shirka uu ku casumay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu sheegay madaxweyne Dani inta uu shirka socdo in loogu hadli doono wada shaqaynta dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana uu xusay in shirkan uusan qaadan doonin magaca shirka amniga qaranka. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale caddeeyay in shirkan qodobada looga hadli doono ay qayb ka yihiin hannaanka federaalka doorashada, dhammaystirka dastuurka iyo nooca doorasho ee la filayo inay ka dhacdo dalka. Shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland ayaan la ogeyn in ay aqbali doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada kale ee dowladda taageera, waxaana shirkan imaanaya xilli madaxda maamul goboleedyada maalmihii lasoo dhaafay ay shir ku lahaayeen magaalada Nairobi, sidoo kalena ay kula kulmeen wakiilada beesha caalamka. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shareef Sheikh Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa magaalada tan waxa uu ka wadaa olole ballaaran oo ku aadan dhanka siyaasadda. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaabe ayaa xalay waxa hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Sheikh Shareef Sheikh Axmed ay ku booqdeen, waxaana ay ka wadaaleen arrimaha aad u fara badan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya.
مدح ذا مامول كهير شبيلة يشيخ شريف شاق أحمد أي وحا أي وذاقاتين كلان قارة ولوغها اللي حالات دا أمني قدالك يوليبا هورمركا كسعودة ديگانة دا هير شبيلة يارهمك لي شدو كلمة دا حويني وراي سوماليا هنا قدومية حزبية هملا قران شيخ شريف شاق أحمد أي مدح ذا هير شبيلة وحا وشيقين دوان وبوغشوكو تاقي دونو مقالة دا جواري عاسمة دا مامول كاسي شيخ شريف شيخ أحمد oo magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya dhawaan soo gaaray ayaa waxa uu ka wadaa kulamo uu la qaadanayo mas'uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho. gudoomiyaha ku xigeenada gobolka qabarka ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa xusay muhiimada ay u leedahay wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee amaanka iyo waliba sida lagama maarmaanka ay tahay in la dabdargeliyo istaraatiijiyada amaanka iyo waliba dirisaynta si looga hortago falalka arxan darada ah ee argagixisadu ay u maleegayaan shacabka waa sida hadalka uu dhigay gudoomiyaha gobolka ayaa si gaar ah waxa uu ugu dardaarmay hay'adaha amniga in ay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga ee ay la leeyihiin bulshada degmooyinka taasi oo muhiim u ah qorshayaasha xasilinta caasimada waxaa xaqiiq ah in weli ay jiraan caqabado dhinaca amaanka iyo weliba guulo wax ku ool ah oo laga gaaray muddooyinkii la soo dhaafay kuwaasi oo aan la yareysan karin balse haddii aan sii wada xoojino dadaalkeena iyo weliba wada shaqaynta aan la leenahay bulshada degmooyinka waxaa hubaal ah in lagu guuleysanayo xasilinta caasimada oo lafdhabar u ah deganaashaha guud ee dalka ayuu yiri gudoomiye Yareysow gudoomiye ayaa sheegay in la joogteynayo kulamada la isku wadaarsanayo xoojinta wada shaqaynta amniga sidoo kalena dadaal dheer la gelin doono kor u qaadida wacyigelinta bulshada oo muddooyinkii la soo dhaafay si hufan ay ula shaqaynayeen ciidamada ammaanka ee ka howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho warkii aad kala socoteen Baahin TV oo idinkaga imaanayay studio-ha Muqdisho daawadayaal waa naginta